waa u jeedaan walaalayaal dhagarta shayaadiinta ay dadka ku hayaan waa sixir walaalkeena la cabsiyey aad u jeedaan sixirkan la cabsiyeyna wuxuu dhibaato ku yahay dadka dhan dadka iimaanka la'na aa u badan dadka iimaan la'aanta haysa yaa u badan inay sixirka isticmaalaan marka dadka waxaa jiro qaar ka mid ah xaasidiina shaqada haynana aanan u dareensanayn inaan dadka wax weyn u hayno laakiin dadka wax weynaan u haynaa alxamdulilah shaqadan ilaaha noo doortay qof noo doortay kale ma jirto doorasho uma gelin lacagna kuma bixinsaan ku heli lahaan laakiin alxamdulilah waxaan ku helnay doorasho rabbi tabaaraka wa tacaala marka qof walba muslim waxaan leeyahay ilaahay ka cabso xaqa waafaq marwalba yacni dulmiga iyo maaragtay sixirka wuxuu ka mid yahay dulmiga ka mid yahay qofka haddaa walaalkaas sixir ula doonato waa inuu aado dulmi o kale إني حرمت الظلم على نفسي وجعلت بينكم محرما فلا تظلموا إلهي سبحانه وتعالى لي مركا وحويا ظلمك إن لقدك تونا ذا مرب أمضى فرنا ونشيقنا ساحرنتنا وحال الله هاي يقود كينو بيئد نكو قصوا قلي صوته بد كان انتي قور قورته أوكي وبلاوت أشيخ بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين walaalayaal ilaaha ku mahadsan subxaana wa tacaala ee noo gartay inaan ummadda muslimka ugu khidmayno si macaragti wanaagsan oona qofka muslimka isagana uusan dhibaato ku dareemin walaalayaal saan wada ognahayba xanuunka asalkiisa ilaahay baa sababa yacni sabab uu kaga dhiga addoonka daawadana ilaahay subxaana wa tacaala meel buu usoo marsiiyaa ama ha usoo marsiiya isbitaalada ama ha usoo marsiiya qur-aanka meel buu usoo marsiiyaba marka walaalayaal ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisannaa inuu marka hore na shaafiyo ummadda muslimka dhammaanna xanuunsanna u wada shaafiyo zamanka ku jirna zaman akhiira dadkana ay iska noqdeen dad maaragtay ahludani ah oo malahooda iska xun yahay marka insha allahu malaha wax la wanaajiyo ruqaadda iyo cilaajadana waxaa ugu dardaarma inay wax ka dhigaan yacni wax lilaahi ah ilaahay dartiis ah qofka markuu lilaahi ka dhigo walaalayaal waxa weeye waxa uu horumarayaa in uu ku guulaysto rabbi ka cabsigaasita iyo maaragtay ilaahay wuxuu yacni ka dhigo qofka inuu ilaahay dartii uu hawsha u qabto weeyaan hadduu hawsha u qabto wuxuu helayaa iimaankiiyo u ziyaada walaalayaal marka insha allah walaalayaal waxaan idin leeyahay allah idin barakeeyo qur-aankana insha allahu xarunta shifaaulcasiis waxay ballan qaaday qofkan wax haysan gebigood ummadda inay u sinaata wax maaragtay hebla wax haystay iyo hebla wax haystay maaha qof walba muslina oo walaalayaal xarunta soo gaara waxaan ugu shaqaynaa si bilaasha oo free ah oo lacag la'aan ah siiba kaba darana bisha ramadaan shaqadeena waxay sii labalaabmi doontaa bisha ramadaan walaaleel ajirkanaan siyaasanno oo khayrkaan siyaasanno rajeyna walaaleel wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waa inaad hubisaa halka aad ku nasanayso inay ku habboon tahay naftaada ansa home waa halka aad ka helayso agab heer sare ah waxayna kuu haysaa sidka fadhiga smart waa fadhi raaxa dhammaystiran fadhiga dorian waxa uu ka samaysan yahay dun jilicsan iyo mid liinan ah oo aad isku bedelan karto fadhiga fiena nashqadiisa cajiibkii taabashadiisa jilicsan sariirta astoria waxay la jaanqaadaysaa dooqa shaqsiga jiifka ornaldo oo si cajiiba loogu nashqadeeyey alwaax qolkaaga siinaya muuqaal qurux badan sariirta simena waxay micno iyo murood ku kordhinaysaa qolkaaga jiifka kama marna halkaasi fadhiga qadada oo qayb ka qaadanaya bilicda gurigaaga ansa home ugu hagaag guri habaysan oo kugu habboon.